كلهم وعنو ونكسن داوضيا لذي لهانتي بيخيارتها ودا نقل حري داي ميل كاستي ودولي ذا كجوكتا كوسو نواذا برنامج غارة وانكو فيندون حالة ذي هكودن بيه دالكاسي إثوبيا حيلي حزبiga EBB ee ka arimiya dalkaasi Ethiopia oo shirkiisii galay maalintii labaad waxa kale oo jira in dhawaan uu soo booqday xogayaha arimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka kaasi oo la kulmay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Ahmed iyo sidoo kale xaaladii ugu dambeeyay ee gobolka Tigray xilli la tilmaamayo in la dhaqan galiyo heshiisyadii dhawaan dawladda Ethiopia iyo waliba TPLF ku dhaxmaray magaalooyinka Pretoria ee dalkaasi Koonfur Afrika iyo magaalada Nairobi hadaba qodobkan ayaa ku dul istaagi doona barnaamijkeena waxana barnaamijka aan wax ka weydiinay saaxiibkay Sayid Faahi oo inta badan indhaha ku haya ama ka faalooda xaaladaha dalkaasi Ethiopia iyo guud ahaan baageeska Afrika waxana rajaynaynaa in aan isdul taagno xogaha iyo xaqiiqooyinka ka jira dalkaasi Ethiopia ee ku soo dhaw Sayid Faahi oo warbaahinta aad baad maasantahay waan dhawaa axmedow bal waxaan naga warantaa dhawaan waxa soo booqday xogayaha arimaha dibadda dalkaasi Mareykanka Addis Ababa sidoo kale shirki xisbiga EBB oo maalintii labaad galay ba jira waxa la sidoo kale la doonayaa in la dhaqan geliyo heshiiskii dhawaan dhexmaray TPLF iyo dawladda Ethiopia iyadoo la tilmaamayo inuu madmadow fara badan soo kala dhex galay arrimahaasi bal noogu bilow shirka iyo xaaladii ugu dambeeyay lagu faaqiyo aad iyo aad ayaad maasantahay axmedow dib ayay noogu imaanaynaa shirka ka socda magaalada Addis Ababa ee xisbiga Barwaaqo iyo sidoo kale isbeddelada siyaasadeed ee laga fulahayo guud ahaan dalka Ethiopia oo la shirjeynayaba in xubno ka mid ah madaxda dalka Ethiopia ay xadhan doonto sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu ka mid yahay laakiin waxaanu ku horeynaynaa booqashadii Antonio Blinken ee magaalada Addis Ababa kulanka uu la qaatay ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaaraha ku xigeenka labada dhan waxay yeesheen shirar aad u adag warbaahinta reer galbeedkuna warbixino kala duwan ayay ka faafisay laakiin waxa ugu muhiimsan ee nuxurka meeshaas ka soo baxay waxa uu ahaa in dawladda Mareykanka ay taageertay heshiiska Pretoria balse waxa ay qirtay inay wali jiraan hawlo badan oo u baahan in la ebiyo ama la dhamaystiro xogayaha ayaa hoosta ka xariiqay mudnaanta ay leedahay in qodobada heshiiska ee la hirgeliyay ee u dhexeeya Tigray iyo dawladda federaalka Ethiopia Blinken ayaa sidoo kale ka hadlay baahida loo qabo in sharciga la horkeeno dadkii geystay gaboodfalladii intii uu socday gulufka waqooyiga waxa uu xusay in labada dhinacba ay eedahaasi leeyihiin waana midda u daran ra'iisul wasaaraha Ethiopia marka laga hadlayo arrimaha waxa weeye gaboodfallada sida ay faafisay warbaahinta BBC-da in xogayuhu uu la kulmay mas-uuliyiin ka socday TPLF balse xoga dheeraada lagama hayo inkastoo Getachew Reda oo sheegay inay la kulmeen Antonio Blinken oo sheegay inay ka wada hadleen sidii heshiiska loo dhamaystiri lahaa dhinacoodana ay diyaar u yihiin iyo sidii waxa weeye cid kasta oo dambi gashay loo horkeeni lahaa sharciga sidoo kale Axmedow Blinken ayaa Ethiopia ku amaanay kaalinta Ethiopia ay kaga jirta la dagaalanka argagixisada iyo nabadaynta Soomaaliya waxa kale uu bogaadiyay in Ethiopia ay marti gelisay 400,000 oo qaxooti ah kuwaasoo kasoo qaxay colaadda Laascaanood waxaana moodaa Mareykanka halkaas inuu faragelinayay arrimaha Soomaaliland iyo Laascaanood ee xilligan ee taagan sidoo kale wuxuu Ethiopia ku amaanay kaalinta ay kaga jirto nabadaynta ee Suudaan xogayaha ayaa ku yaboohay 331 milyan oo gargaar dheeraad oo lagu kaalmeynayo dadka kasoo barakacay colaadii waqooyiga dadka ku ibtiloobay abaaraha iyo sidoo kale cunno yaraanta ka taagan guud ahaan dalka Ethiopia Blinken ayaa xusay in Ethiopia la rajaynayo inay dib ugu soo noqoto barnaamijkii la odhan jiray AGOA oo Mareykanka uu wadamada Afrikaanka ah ugu fududeeyay badeecada canshuur la'aanta loo soo dhoofiyo balse waxa uu sheegay in hamiga Ethiopia uu suuragelin karo marka la dhamaystiro heshiisyada nabadeed iyo sidoo kale qorshayaasha lagu doonayo in colaadda waqooyiga dalka Ethiopia lagu soo dhamaystiro waxaa jira xogayaha ayaa mar kale muujiyay walaaca ku aadan wadankiisa ee xaaladda gobolka Oromia waxa uu dawladda ku booriyay in xal nabadeed loo helo dhibaatada ka jirta gobolkaasi booqashada xogayaha ayaa labada dhanba fursad u ahayd balse marka la soo hadal qaado arrimaha gaboodfallada iyo dambiyada dhacay waxaad moodaa in Ethiopia arrintaas aysan si weyn u soo dhaweynayn aad iyo aad baad u mahadsantahay sidoo kale waxaan wax ka weydiinaynaa shirkii xisbiga EBB ee inda waliba ka socday magaalada Addis Ababa caasimadda dalkaasi Ethiopia oo maalintii si labaad galay maxaa lagu soo qaaday ayadana bal inaad noo faahfaahiso ayaan jeclaan lahayn
ان ادبد ما سنتahay ان احمد او سادوك تهيبا ان دالك اثيوبيا غودهان وحال رجينا يا انو كدعو اسبدل اما ريفورم غود او ساميو هير فدرال الا هير ديغان مالمي ودن بيا دسا وحا كسوداي كولان اي سو قبان قابساي ان واحده فدرالك حزبغا برواقو اي دالك اثيوبيا لوغولا ييراي دمان مدخدا كيلالدا oo laga arrisanaya xaaladda guud ee dalka Ethiopia ee shalay waxa furmay shirki ee gudida fulinta oo uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaaraha ku xigeenka iyo madax xarunta dhexe iyo sidoo kale ee Aadan Faarax oo ah ku xigeenka madax xarunta dhexe madax ku xigeenka madax xarunta maadaama ra'iisul wasaaruhu uu asagu yahay waxa weeye gudoomiyaha guud ee xisbiga ee kulankaas waxa la sheegay in ifafaara ay ka soo baxaysa ah in isbeddel uu ka iman doono madaxda guud ee dalka Ethiopia madaxweynayaal ay ka mid yihiin midka Soomaalida midka Canfarta midka Oromia iyo midka Amxaaradana in saaxada laga saari doono oo maamul cusub la keenin doono waxaana magaalada Addis Ababa si guud looga dareemayaa in isbeddel iyo saansaan iyo kololaysi iyo waxa weeye xuraan xoogan oo ay ugu jiraan dhinacyada kala duwan sidii ay u haran lahaayeen kuraasta kala duwan ee deegaanada dalka Ethiopia. Kulankan waxa intaas dheer waxa laga cabsii qabaa in ay ka soo baxaan laba go'aan oo labaduba xaaladda dalka Ethiopia u daran yihiin, labadaas oo ah in abi uu markala tagreega dagaal ku qaado, inuu dagaal ku qaado qoomiyadda Amxaarada, taasoo lagu macneeyay in ay tahay in Amxaaradu maalmahan ay wada kacdoon ay la safatay siyaasa faweerki dagaalkii Tigreeg ay doonaysay dib u soo cusboonaysiiso deegaanadii la isku ogaa inay ka baxaan heshiiska qaybta ka ahana ee Tigreeg way diideen inay ka baxaan marka saansaan culadeed maadaama laga cabsii qabay inay isha waxa weey wadanka ka dhacdo shirka naftigiisa qodobada ka soo baxayay ayaa laga cabsii qabay in ay wadanka ama mugdi u horseedaan iyadoo aysan ka fursaneyn in abiye ama Tigreeg ama Amxaarada midkood weerar ku qaado laakiin mid weyn hadda sida weyn loo saadaalnay ayaa ah isbeddelka lagu sameyn doona madaxda deegaanada kala duwan ee dalka Ethiopia ee aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sayid Faahiyo hal iyo laba dowlad deegaanka Soomaalida inkastoo roob xoogan ay ka deen oo gobolada dowlad deegaanka Soomaalida dhawaalaba ay abaar xoogan ay ka jirtay iyo colaado deegaanada qaar kood maxaa iyaga ugu dambeeyay أحمد أدل ما سنت هاي دول دكان كصومالي ده إن هذا أبارت واحد مدة إن أي دقيسة أما أي قبابة يسقبل كداوي اللي بنا يانا وجود را لكن دكان كصومالي ده معلم هي قدم بيو حكى صوب حي ساي دايرة أدو حوجن مجال ده تشيك تشيك كور كده أنا وحكى صعته دم بلا كل الرصاصات بقى صعته إن قومية ده رمضة وحي أنس حي ساي دكمل اللي ده إيش مكنم وقول لك كل دكان مجال ده تشيك تشيك إن كور كده أنا iyadoo horan baad ogeyd intii lagu guureed ay xabad ka socotay oo u dhaxayso qoomiyada oromada iyo shacabka Soomaaliyeed intaas wixii ka dambeeyay oromadi waxay wadaa dhul ballaar si ay ku doonayso sida la sheegay ilaa inay ku gaadho dakada Saylac taana waxay keentay in khalkhal badan ay shacabka Soomaaliyeed ka muujiyaan shalay ugu dambeysay duleedka magaalada Jigjiga oo caasimadda dowlad deegaanka Soomaaliyeed ayaa isla soo galay shacabkuna dayra aad u xoogan ayay ka muujinayaan marka olada yar yar oo xuduudaha iyo sidoo kale ee dadka laascaana ka soo qaxayna way ka taagan yihiin sidoo kale waxa la sheegayaa in bataatan bal xiray xadka u dhaxeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliland cid ka soo gudbi karta dhinaca Soomaaliland dowlad deegaanka Soomaaliya soo gali kartana inaysan jirin arrintaas lagu macneeyay inay daba socoto kadib eedihii loo soo jeediyay dowlad deegaanka la xiriiray inay qayb ka yihiin dagaalka laascaanood marka dowlad deegaanka waxaad moodaa tension kale oo xoogan inuu hadda ka taagan yahay oo aan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono adi adi baad mahadsan tahay daawadayaal barnaamijkeena faaqidada oo aan ku dul istaagaynay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalkaasi Ethiopia iyo dowlad deegaanka Soomaalida inta ayaa ku soo gabagabeynayna waxana barnaamijka marti noogu ahaa Sayid Faahiyo oo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalkaasi waxaan daawadayaal idin kaga tagaynaa sidaa iyo nabadgelyo.